hawsaadka hawlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta iyo tiknoolajiyadda ee golaha wakiiladu maanta halka waxaa nala joogta hay'addii duulista iyo madaarada Soomaaliland oon halkan ugu yeernay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan wax ka weydiinaynay shaqooyinka ay qaranka u hayaan iyo sidoo kale maadaama ajendaha kalfadhigana uu noogu jiro wax ka beddelka iyo xeerkoodii labada arrin inaan iska xog wareysanno shaqadaana hore u galno waa ugu mahadnaqaynaa maareeyaha iyo maareey ku-xigeenka warka fiican ee ay naga siiyeen halka ay marayso maanta xaaladda shaqadoodu runtii waxaan ku faraxsanahay inay maanta diyaaradihii guduhu ay shaqeeyaan oo madaaradii burco iyo ceergaabaa diyaaradii fadhiistaan waxaanu aad halkan ugu adkaynay oon maareeyahana aad ugala hadalnay in madaarkii boorama isaguna kusoo biro madaaradaa shaqaynaya runtii waxaanu halkan shacweynaha ugu sheegaynaa madaaradu waa meelo aad inoo muhiima waa meelo u baahan dadku inay wax u huraan maaha meelihii la ciriirin lahaa maaha meelihii dhulka hareerihiisa lasoo muxuu ahaa ciriirin lahaa haba la sii dhaafee in isaga dhulkiisii wax laga qaato runtii halka waxaanu kala hadlaynaa dadweynaha aadka u jecelnahay ee reer boorama oo leednahay madaarka runtii ha loo huro dhulka oo dhulkiisa lasoo ciriiriyo maahee dhulka loo saayida ha loo huro maxaa yeele innaga ayaa u baahan madaarka madaarku waa halkii magaalo walba laga soo geli lahaa waa quruxdii magaalo walba dhowaanna waa soo booqan doonaa madaarka boorama waxaanu rajaynaynaa ilaahay idinkii inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh au sida madaarada kale diyaarada usoo fadhiistaan au inoo shaqeeyo waa magaalo aad iyo aad inoogu muhiima maareeya halkan sidoo kale waxaan isla eegnay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu macquulsan loo helo investment cusub madaarka Hargeysa siduu u gaadho madaarada qeyrkii muxuu ahaa geeska Afrika ka jira arrintaana maareeyo wuxuu nooga sheegay xog wanaagsan waxaan rajaynaynaa inaynu dhammaantee gacmaha isqabsanno madaaradu waa meesha dalwal oo muxuu ahaa horumaraya laga eego madaarada markaa inaan wax badan u hurno ayaynu runtii aanu aad iyo aad u adkaynaynaa ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddihoosaadka howlaha guud gaadiidka iyo guriyeynta iyo tiknoolajiyadda oo maanta aan kusoo booqanay xarunta golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland guddoomiyahooda iyo xubnaha kaleba aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa sidaa guddoomiyuhu sheegay waxaan maanta iska wareysanay howlaha qaranka aanu u hayno iyaguna loo doortay runtii oo qaranka ay mas-uul uga yihiin ayaanu xog fiican runtii iska weydaarsanay hadday tahay arrimaha garoomada jamhuuriyadda Soomaaliland hadday tahay hawada iyo maamulkeeda hadday tahay runtii xeerka hay-addu ay ku aasaasantay xeer nambar 70 oo ku jira kalfadhiga golaha wakiilada dhammaantood qodobadii aan ka wada hadalnay runtii si wanaagsan baan isula afsaranay waana shaqad bilaabatay oo waqti qaadan doonta haddii aan la yidhaahdo waxaanay ka mid tahay un howlaha qaranka ee dhammaan hay-adaha qaranku ay mas-uulka ka yihiin guud ahaanna waxaan warbixin ka siinay maanta xaaladda ay ku sugantahay hay-adda duulista iyo madaaradda jamhuuriyadda Soomaaliland oo sannadadii ugu dambeeyey guulo fiican ku tallaabsatay annagoo hirgelinay markii koowaad in garoomada maxalliga ay shaqeeyaan oo garoonka ceerka aba ugu horreeyey garoonka burcana soo raacay sidoo kale garoonka boorami ee laascanoodna rajaynayna haddii aan la yidhaahdo dhowaan inay ku soo biiraan iyo garoomo kaleba dhammaantoodna runtii waxa loo adeegayaa un dadweynaha reer Soomaaliland inay helaan adeeg ku filan in qofku haddii uu qurbaha ka yimaado uu soo dego garoonkii caasimadda inuu heli karo diyaarad kale oo gobol uu tegayo runtii uu u heli karo diyaarad u qaada ayuunbaa la doonayaa muddo weynaga maqnayd falilaahi alxamdu annagoo furinaynaa barnaamijka xisbiga iyo ajendaha xukuumaddaba runtii arrintaas way noo hirgashay hay-ad ahaan wixii naga dhimana insha allaahu qorshihii aanu dejinay bay ku socotaa aad iyo aadna waan ugu kalsoonahay mustaqbalka dhow haddii aan la yidhaahdo in horumar fiican inu gaadhi doono terminaalka Hargeysa oo runtii qurbajooga iyo dadka reer Soomaaliland aad isu weydiiyaan isagana insha allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inuu hirgeli doono hay-adduna qorsho way uga lahayd iminkana maalgelintii iyo qorshaheedii baan gacanta ku haynaa waqtigeedaanu soo bandhigi doona haddii aan la yidhahdo runtii arrinta garoonka laascaanood waxaa runtii markii koowaad ee shaqaqadan ka dhacday maaha waxaa jira garoon kaloo taleex ku yaalla oo diyaaradda qaadku ay ka degtay oo isagana mar dhibaato ka yara timid baa jira shirkadaha qaadkuna tirtankoodu wuu xoog weeyaa runtii arrintaa qof reer Soomaaliland oo mas-uul ah hadday tahay ciidanka hadday tahay hay-adda sifil aviation-ka hadday tahay maamulaha meesha noo jooga qof mas-uul oo dowladda ka tirsan oo ku lug lahaa ma jiro
sidii ay ku heshiiyeen iyagu imika ay markii la heshiisiiyey bara saaxiibkuna joogay waraaqahooda heshiiskana ku cad iyagaa waxay isku hayeen ayaamaha sida u qaybsanayaan 30 ciisho ma 15 ma 10 bay leeyba arrintu ka bilaabantay waxaana laga soo gooyey kiiniya waa ayaama kiiniya ay kala siisay weeyaan ayay isku hayeen waana dib u raaci kartaa warqadii ay ku heshiiyeen bara saaxiibku u saxeexay ayaamihii markii la dhexgalay sidii loogu qaybiyeyna waa garanaysaa wax mas-uul ku saabsan maaha su-aasha kale ee ayaamaha ay kala keenayaan qaadka ay keenayaan 30 ciisho ayaa qolo loo bediyey qoladii kale looga bediyey dowladda kenya qaybisa anagu ma qaybidinku somaliland maata dalkana idinka adaa xukumo maaray dowlista waxaan kaa doonaya inaad fahanto qaadka kenya soo iibinaysa ayaa ayaama la kalisay beeraha qaadka wey anaga maaha anagu tiitmaada waan soo dejinaa anagu service provider ma garoonka waan u diyaarin beeraha kenya ma 10 ciisha laga siinaya hebe mise 5 baa laga siinaya weeye qayb xaggaasi weeye qayb annaga lagu saabsaban maaha hadduu isagu 10 soo helo annaga u shaqaynayna hadduu 20 soo helo waa u shaqaynayna laakiin dowladda kenya nina 10 siisay nina 20 siisay annaga taasina ma qusay runtii malaa gaarximaarka waanad garinayni gaarximaarku maxaad uga jeedaa gaarximaarka aqoon darradu runtii inay meel uba inala gasha maaha dawriyaaltiin waxaa laydka rabaa inay bulshada saxdaan idinku garoonka hargeysa waxaa la soo sawiray cagafta beeraha lagu qodo ee layidhaa tractor oo shandad jiyeysa cagaftaasi waxay ka shaqaysaa dhammaan madaarada dunida oo dhan madaarka jomo kenyatta cagaftaas maaha beeraho keliya looguma talagelin shandadahana waa lagu jiidaa qalabka kale gawaadhida yaree iyaguna shandadaha jiida iyo cagafta labaduba garoonka way yaallaa marka innagu beeruhun baynu ku aragnay laakiin haddaad jomo kenyatta airbord imika eegto haddaad addisaba airbord eegto shandada in lasoo jiidun baa la doonayaa macnuu ma aha cagaftani ceeb maaha waa wax madaaridu ay leeyihiin gaarximaarna maaha waa cagaftii oo shandada lagu jiidayo madaar aan lahayn ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee trifree oo kuu sahlaya in 3 jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed